السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba dunida aad ka joogtaan. waxaanu qac ka siinaynaa xoogaa ciyaarihii sportiska. caawa waxaa wada ciyaaray labada kooxood oo kala ah Inter Milan iyo Napoli oo ka wada dhisan cariga Talyaaniga. caawa waxay wada ciyaareen ciyaar kama dambays ah oo ay ciyaareen koobkii Super Cup Italian Super Cup ka ahaa, waxaana qaaday kooxda Inter Milan oo ku raysay 1-0. caawa aad iyo aad ayay ugu damaashaaday koobkaasi. horeyna waxay u qaaday 3 jeer oo isku xigta. koobkan waxaa la dhihi karaa kooxda Inter Milan ayaaba muddooyinkii dambaba iska lahayd oo milkiyadiisa ayadu meel dhigatay. sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa muddo goobaysay ciyaaryahan oo ku daba jirtay raadkiisa. ciyaaryahan kale maaha waa Kylian Mbappe ee u dheela kooxda Paris Saint-Germain. ciyaaryahankan ayaa la xaqiijinayaa inuu xagaagan xilli ciyaareedka inta uga dhiman ku sugnaan doono kooxda PSG uuna u wareegi doono halkaas iyo Malaki. ciyaaryahankan ayaa la xaqiijinayaa riyadiisii yaraantii inuu ka dhabeyn doono uuna ku biiri doono kooxda muddada dambaba aad iyo aad u raadinaysay, waana Real Madrid. sidoo kale kooxaha Ingiriiska waxaa lagu soo waramayaa kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea inay ciyaartooy badan dhaawac ka yihiin. ciyaartooydaas oo uu ku baxo mushaaraad aad iyo aad u badan. ciyaartooyda mushaaraadku ku baxay ee kooxda Chelsea ayaa waxay ka kooban yihiin ugu yaraan darsin ciyaartooy ah. ciyaartooydaas oo bukaan ah, sariir jiifna ah, mushaaraad badanna qaata. isku celcelis waxay qaataan 28 milyan oo gini. sidoo kale Manchester United ayaa ayadan lasoo sheegayaa inay ciyaartooy badan sariir jiif ka yihiin oo mushaaraad aad iyo aad u badan iyaguna ay qaataan. ciyaartooydaas mushaaraadka qaata ayaa lagu soo waramay 20 milyan oo gini. sidoo kale ciyaartooydan sariir jiifka ah ee kooxaha waaweyn ka dhaawacan ayaa caqabad ku ah horumarka iyo horu socodka kooxaha. sidoo kale Manchester United iyaduna ciyaartooy badan ayaa waxay la daala dhacayaan dhaawacyada sariir jiifka ah. Chelsea waa lamid. sidoo kale Man City ayaa iyaduna hadda ku biirtay. marka ciyaartooydan ayaa aad loola dhacsanayn macnaha qaabka dhaawacyadooda. qaar baa waxaa laga yaabaa inay season ka dhammaystaan, qaar baa waxaa laga yaabaa aanba la saadaalin karin waqtiga ay soo kacayaan. marka ciyaartooydaas Ingiriiska ka ciyaara English Premier League ayaa dhaawacyo badan soo hareeyeen, kuwaas oo sariir jiif ah. haddana kooxaha khasaaro badan ugu fadhiya. nin 2 sano iska fadhinaya ama 1 sano iska fadhinaya, mushaaraad badanna qaadanaya. kooxda caqabad weyn ayay ku tahay. kooxuhuna arrintaas aad bay uga walwalsan yihiin. marka sida jariiraduhu ay qorayaan ayaa sheegaya in kooxuhu ay aad uga niyad jabsan yihiin arrimahaas dhaawacyada soo noqnoqday ee ciyaartooyda. oo ciyaartooy laga soo bixiyey lacag badan ayaa muddo badan iska fadhiya kursiga kaydka ama dhaawaca ku maqan, kaas oo mushaaraad badanna uu ku socdo. marka waxaa laga soo sheegayaa xaalado badan oo cakiran. sidoo kale ciyaaryahan Karim Benzema oo ka tirsan kooxda Al Ittihad ayaa la sheegayaa inuu xagaagan ka dhaqaaqi doono haddii uu eebba idmo, kuna noqon doono halkaas ee Yurub. doonistiisa waxaa la sheegayaa inay kooxa badani ay doonayaan Karim Benzema oo laga doonayo ay ugu badnaatee carigaas Ingiriiska. kooxaha Manchester United, Red Devils, Chelsea Blues iyo The Gunners Arsenal ayaa doonaya ciyaaryahankan xidigan caalamiga ah ee
ay rabaan inay ku xoojiyaan shaxdooda afka hore ah. marka ciyaaryahankan waxaa lagu soo tabinayaa inuu halkaasi Yurub ku soo noqon doono, weliba sida loo badinayo English Premier League, walow kooxdiisii hore ee Real Madrid ay weli albaabada u furan tahay oo ay ku dhawaaqeen inuu mar labaad dib ugu soo noqon karo. saaxiibayaal, sidoo kale waxaa laga soo dayrinayaa dhaawaca soo gaaray Mohamed Salah oo la leeyahay muddo badan ayuu laga yaabaa inuu garoomada ka maqnaado. Mohamed Salah sida uu sheegay wakiilkiisa ayaa caawa soo tabiyey inuu dhaawac weyn soo gaaray. kooxda Liverpoolna aad iyo aad loola yaabo arrintan ay aad uga xumaatay. sidoo kale kooxda City ahayd ayaa ku faraxsan in mataqaanaa Salah dhaawac soo gaaro. marka waxaa weeye wallaahi aad baa looga dayrinayaa dhaawaca caawa Salah soo gaaray. marka ilma adeerayaal waxaad ogaataan Salah dhaawacyada soo gaaray waa jabka Liverpool. Mohamed Salah caawa aad iyo aad ayuu u ooyay, ilmadiisa ayaa qubatay maxaa yeelay dhaawaca soo gaaray aad buu uga xun yahay. waa xilli meel xun xaaladdu marayso ayuu dhaawacmay. dhaawacaasna wuu ka xun yahay qarankiisii inuu ka dhaawacmo, inuu kooxdii Liverpool ahayd ka dhaawacmo. Mohamed Salah waxaa weeye sanad walba isaga waxaa weeye xaaladdu meel xun markay marayso iska dhaawacmaya, kula tashan maayo dhaawacuna. marka ilma adeerayaal waxaa weeye Mohamed Salah caawa aad iyo aad baa looga